halkani waa deegaanka hale bixis ee ka tirsan degmada oog ee gobolka Saraar waxaan ardayda wax ka baratay deegaankan ay wax ku bartaan geed hoosti ugu horeen waxa xaaladda deegaankaasi nooga warbixiyay maayirka degmada oog xeerka deegaankaasi hale bixis iyo xubno kale waxayna si weyn uga dayriyeen xaaladda deegaankaasi iyo halka ay ardaydu wax ku bartaan halkani waa tuuladii hale bixisay waxaanu taagannahay dugsigii ciyaalka wax ku dhigi jiray sideed iyo toban sano dugsigaas waa dhisnaa weli kursi yaraa allaha ka dhigee dowladdu waxba nooma qaban warqaddaan u geliyana waa aasaan halkan dugsigan wuxuu u baahan yahay gacanqabasho islaamnimo dugsiga hoose dhexe ee ku yaala tuulada hale bixisay jiray halkan aad arkaysaan imika waa geed weyn oo quraca hoosti waxaa ku xeeran waxa weeye waa ood caruurta yarer aad arkaysaan maxay ahayto boodhkaasay fadhiistaan loo dhagax dhigayo dugsigii maxay ahayto tuulada hale bixisay oo maxay ahayto imika aad arki doontaan mar dhow aan tegi doono dhulkiisii halkan waxa weeye tuulada hale bixisay ama xaafadda hale bixisay weeye halkan waa dugsigii waxbarasho ay magaaladaasi lahayd waad aragteen waxaweye waa geedka hoostiisa hadeer iskuulku yar xidhnaa fasax yaraa ee teeramka lagu jiray saaka ay soo xadhxadhina waxaweye saalada iyo qashinkii ka soo dhammeeyeen oo ay ugu tala galeen inay hadeerto magaranaysaa sanadkii dambe ugu bilaabmo marka waxaweeye waxaa halkan wada jooga maamulkii degmada oog iyo waxaweye maamulkii magaranaysaa kaamka ama tuulada halbixisay ciddii maamulaysay oo dhan iyo ardaydii iyo waalidiintii wixii baa wada joogaan saaka marka waxaweye qaybtii waxbarashada dhammaantan waa wada joogaan waxaweye halkan waa meeshii markii hore wax ku dhigan jireen iyadoo aanu tegi doonno hadeer yar kadibna halkii magaranaysa runtii waxaan aada ugu boorinayaa bulshada dadka muxsiniinta maxay ahayto qurbajoogta dowladda hay-adaha caalamiga cid kasta oo ka qayb qaadan karta iyo wixii ay ka geysan karaanba maxay ahayto inay ku soo biiriyaan teerabkana waa laga soo noqday sidaa darteed saaka waxay ahayd goobtan aynna aragno boodhka ka muuqda waa la rusheeyey waana la xaadhay waxaan loogu talagalay sala dugsiyeedka inta hadhay afarta bilood hadhay inay ku dhigtaan arduu halkooda si ay bay ugu dhigan jireen taasoo ay muddo toban sannadood ku dhowdhow ama siddeed sannadood a gaadhay oo ardaygii ugu horreeyey sideedaadka uu hadda halkan ka muuqanayo oo ay ku waayihiin geesta kale maayirka degmada oog cabdinaasir cabdisalaan afrikaani ayaa dhagax dhigay dugsi ay yeelan doonaan agoomaha degmada oog dugsi uu yeelan doono deegaanka hale bixisay iyo weliba dugsiga aan la aamin waxaana uu maayirku bulshada somalilan iyo qurbajoogta deegaanka oog ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha dugsiyadani waynu istaagi doonaa waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda somalilan oo madaxweynuhu u horeeyo in aanay dadkan caruurtani sanadkan aynu ku jirro inaanay ku dhammaysan sidane ay iskuul degdega loo soo dhisaayo bismillaahi raxmaani raxiim halkani waxa weeye dhulka loo jaangooyey dugsiga hoose dhexe ee tuulada hale bixisa in laga dhiso dhulkan haydhmaanka ayaa bixiyey annaguna jaangooyada iyo sarfayn garayntii hagaajinta ayaanu saaka kala qayb qaadanay dhulkii waa kaaw annagaa dhagax dhignay waa diyaar halka saaka waxaan uu nimi iyadana inaanu dhagax dhigno xaruntii agoomaha lagu quudinayey iyadoo ay degmada oog tahay baraha ka dhiman ee muhiimka ah ee baahida weyn loo qabo ay ka mid tahay xarunta agoomuhu bismillaahi raxmaani raxiim halkanna waxaanu dhagax dhigaynaa oo dhulkiisii loogu talagalay caruur ku dhigata dugsiga alla aamin ah oo ku dhigata sariibadda magaalada waxaan u dhignay in dugsiga hoose dhexe ee tuulada hale bixisay marka waxaa ujeedadaan ka leenahay waxa weeye cid kasta way u furan tahay oo ah deegaanka wasaaradaha waxbarashada ugu horeyso jaaliyadda dibadda ee oog iyo nawaaxigeeda dhammaan waxaan ugu baaqaynaa cid kastaaba inay soo gacan geliso oo waa ahdeeda ka qaadato waxna ka dhisto salabaan cilmi siciid salabaan kiiko wararka ariel t v caynaba